12 toban Abriil waxa ay ka mid tahay maalmaha qaranka ee loo dabaaldegayo aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasina waxa ay muujinaysaa in shacabiga iyo dowladda ay markasta ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada maamuuska maalmaha qaranka ku weyn ee dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aasaaskiisa ayaa waxa uu ahaa sanadkii 1960-kii, gaar ahaan 12 Abriil ayay ahayd markii la arkay ciidanka xoogga dalka oo ah xududda koowaad ee lafdhabarka u ah dowladnimada, isla markaana ay ka qayb qaadan karaan ammaanka guud ee qaaradda, kan gobolka, iyo kan gudaha dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Waxaa dhab ah in dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ahaa mid ku yimid dadaal miro dhal ah oo ay wada lahaayeen bulshada kadib kolkii la dareemay baahida weyn ee loo qabo waajibaadyada shaqo iyo howlaha qaranka ee horyaalla ciidamada, sida ilaalinta xuduudaha dalka, difaaca dalka dadka, sugidda amniga guud ee dalka. Kadib kolkii loo howlgalay kordhinta tayada iyo aqoonta ciidamada xoogga dalka, waxaa lagu guuleystay in la sameeyo hoggaano badan oo ka qayb qaata socodsiinta howlaha ciidamada, waxayna kala yihiin hoggaanka maaliyadda, hoggaanka saadka, hoggaanka tababarada, hoggaanka dabdhiska, hoggaanka caafimaadka, hoggaanka isgaarsiinta, hoggaanka dhismaha, hoggaanka gaadiidka, hoggaanka nabad sugidda, hoggaanka ciidanka, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, hoggaanka baarista dembiyada, hoggaanka ilaalinta wadooyinka, hoggaanka dib u dhiska ciidanka. Waxaa markhaati mudoonta ah intii u dhaxaysay sanadkii 1964 ilaa 1977 ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa soo hoyiyay guulo taariikhi ah kadib markii ay baadi goob u galeen soo celinta dhulalkii ka maqnaa dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, iyaga oo kaashanaya dowladda iyo shacabka oo ka qayb galay diyaarinta ciidamo xooggan oo leh tiro iyo tayo, isla markaana lagu aamini karo dalka iyo dadka. Inkasta oo dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka sanadkii 1991 ay saameyn ku yeesheen dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan, haddana waxaa laga soo gudbay gebi ahaanba caqabadihii ku horgudboonaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka loo eego fulinta howlaha kala duwan ee horyaalla ciidamada, ilaalinta xuduudaha, iyo meelaha kale oo ka mid ah dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, waxaa sii kobcaya tirada iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xuska sanad guurada 16-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo beegmaysa xilli ay jiraan la tacaalida cudurka coronavirus oo loogu magacdaray COVID-19, sidaas darteed, iyadoo la daneynayo munaasabadda 12 Abriil, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkuba waxaa dhambaallo hambalyo ah hawada u mariyeen dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, iyo dableyda guud ahaanba aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan dalka. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.